dowladda waddanka turkiga ayaa khamiistii lasoo dhaafi ku dhawaaqday inay soomaaliya ugu deeqday 30 milyan oo ah lacagta doolarka maraykanka, taasoo kala kulantay la dhaceen xoog leh kadib markii arrintani ku soo beegantay xilli dhowaan. Dowladda turkigu ay sheegtay inaysan haysan wax diyaarada dabdamisa xilli dhowr magaalo ku yaala dalkaasi uu ka kacay dab xoog leh. Lacagtan dowladda waddanka turkigu uu deeqday dowladda federaalka ee soomaaliya oo bil walba la tixin doono 2.5 bilyan oo doolarka maraykanka ilaa muddo sannado ah ayaa loo adeegsan doonaa kaabinta miisaaniya iyo dhismaha xarumaha dowladda, waxayna qayb ka tahay heshiis ee labada dal kala saxeexdeen bishii hore lasoo dhaafay. Tani markii uu turkigu sanadkii 2005 uu aqoonsaday sanadka Afrika, turkigu wuxuu si xoog leh ula shaqeeyaa Soomaaliya, wuxuuna kor u qaaday xiriirka labada dhinac ee siyaasadda, militariga, ganacsiga iyo sidoo kale tola dhaqaalaha. Taageerada turkigu siiya Soomaaliya ayaa waxay dhiirigelisaa fikirka iyo rabitaanka waddanka turkiga ee ah inay kor u qaado saameynta juquraafi ahaan. Laakiin qaar ka mid ah dhendheeyaasha caalamka ayaa su'aal geliya ilaa iyo hadda inta ay socon karto saameyntiisa gobolka. Marka la eego duruufaha dhaqaale ee waddanka turkiga, dowladda waddanka turkiga ayaa 6 sano lasoo dhaafay waxay soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 117 milyan oo ah lacagta doolarka maraykanka. Waxaana xusid mudan in turkigu sanadka lasoo dhaafay ay jirto dhaqaale xumo ay ka dhalatay cudurka coronavirus inuu gacan ka geystay dayn-cafinta soomaaliya, isagoo ballan qaaday ku dhawaad 2.4 milyan oo dolar inuu bixin doono, wuxuuna ka mid noqday 116 dollar gacan ka geystay dayn-cafinta. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda turkiga ayaa soomaaliya soo dhoofisay ganacsi qiimo ahaan gaaraya 2.76 milyan, halka shirkadaha laga leeyahay turkiga iyo soomaaliya ku meel gashadeen 100 milyan. Saldhigga militariga ugu weyna turkiga ku leeyahay dibadda ayaa ku leeyahay dowladda federaalka ee soomaaliya, waxaana halkaasi lagu tababaraa askar soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, deeqdii ugu dambeysay ayaa qaar ka mid ah dadka turkigu waxay ku tilmaameen inay tahay mid xaddhaafa, maadaama ay kusoo beegmatay xilli dowladda turkigu ay awood leedahay inay soo iibsato diyaaradaha lagu caawiyo dadaalada dabdamiska. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada. Xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.